maalmahan qiimaha badan ee tobanka ah ee acmaasha saalixaadka ah ee la sameeyo ilaahay agtiisa loogu jecel yahay. Waxaa ka mid a acmaasha saalixaadka ah qofku inuu laasimo oo ku didaalo ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u noqdo, oo ilaahay dembigii ka dhacay uu ilaahay uga toobad keeno. Waa fursad qaali ah, dad badanna ay moog yihiin. Noqodka addoonku ilaahay u noqonaayo iyo toobadkeenka ilaahay u toobad keenahayo ilaahay baa ku jeclaanahay. Acmaasha la sameeyo kuwa ugu waaweyn bayna ka mid tahay, maxaa yeelay bani aadamka dembi baa mar walba ka dhacahay, wax ka dhaqahayana waa toobadda ilaahay u noqonahayo subxaanahu wa tacaala. At-tawba ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo raxmadiisa ayay ka mid tahay uu na siiyey bani aadam dambaabayaan nahay in baabka toobaddayna loo furay. Maalmuhu waa dhammaanayaan, cimrigaagu waa gaaban yahay, ajasha iyo geeridu waa ku soo haysaa, ma ogid mar lagu imaanahayo inaad toobadda afka ku haysid oo iska laasimtid, ilaahayna subxaanahu wa tacaala weydiisatid in badan inuu xaqa kugu sugo. Shay munaasib oo aad kuula gudboon weyn, gaar ahaan maalmahan qaaliga ah kuma sii jira. Ilaahay addoommada waa ku booriyey inay u noqdaan watuubuu ila allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun, dhammaantiin ilaahay u toobad keen. Waad liibaanaysaan, xaqiiqa waxaa inaad liibaanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allaahi tawbatan nasuuxa, toobad saal ikhlaas ah oo dhab ah ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu noqdo. Ilaahay baa addoommadiisa u naadinaya. Waxaa ilaahay toobadda ugu yeerayaa bani aadamka kuwii ugu gaalnimo badnaa, kuwii yidhi ina allaaha huwa almasiix, ilaahay waa ciise, kuwii yidhi ina allaaha thaalithu thalaatha, saddex ilaah oo jira mid ka mida weyn ka saddexeeya weeyaan ilaahay, kuwii yidhi yadu llaahi maqluula, ilaahay gacantiisu waa xiranta, kuwii yidhi ilaahay walad iyo xaas buu awlaad iyo xaas buu leeyahay, oo gaalnimada heerkaa ka gaaray ilaahay toobad buu ugu naadinaya. Afalaa yatuubuuna ila allaahi wayastakfiruuna, miyaynan ilaahay u noqonahayn oo dembi dhaaf aynan weydiisanahayn gaalnimada intaa leego ay ku dhaceen. Fircawn oo ilaahnimo sheegtay ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay faquulaa lahu qawlan layinan lacallahu yatadakkaru aw yakhshaa. Mushrikiintii la dirirahaya nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, ilaahayna uu amray in lala diriro meel kasta oo laga helo, ayaa ilaahay wuxuu leeyahay fa in taabuu wa aqaamu salaa wa aatawu zakaa fa ikhwaanukum fi ddiin, day soo noqdaan gaalnimada ay ka soo toobo ka toobad keenaan, salaadda ay ogaan, sakada ay dhiibaan, walaalihiin wey. Munaafiqiintii ilaahay ugu talagalay fi darki alasfali min annaar ayaa toobaddu u furanta, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiiran ila aladiina taabuu wa aslaxuu wactasamuu billaah wa akhlasuu diinahum lilah faulaa'ika maca almu'miniin wasawfa yu'ti allaahu almu'miniina ajran cadiima. Addoon gaalnimada ka gaaray meesha ugu xun, nuuc kastoo gaalnimadaas ay tahay iyo wixii ka hooseeya oo qatliga iyo dilka iyo zinada iyo nuuc kasta, ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala toobaddaada uu aqbalaya, kuu naadinaya oo kuugu yeerahaya. Ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina allaha yabsutu yadahu billayl liyatuuba musiu nahaar wayabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musiu layl, ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkiibuu gacantiisa u fidinahayaa kii maanta dambaabay inuu soo noqdo. Fursad baa la siinayaa, maantiina waa loo fidinahayaa, yadullaahi baa loo fidinahayaa kii xaalad dambaabay soo u toobad keena. Haddii laylan iyo nahaar, habeen iyo maalin,
إلهي يدي سكوف في دينهاي وكون نادينهاي وكون يرهيو إنه كون عفنا إلهي سبحانه وتعالى دونهاي محاك أحيق إنا تلاهدي رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله استغفار تأبدي ووحا كنو لاني سيد وكل باني سيد الدنيا آخرة توبة قفكم مركو توبة كينا هاي وإنه اللي جهلا توبة خالص كأه إنه دنبيغ مركو هره وككعو وحا أشنت كل ترين وكبه دول العق حارانا دول لالوش دول خيانة يدامر هدو الزينو هدو حاران كذا هاي وحا دنبيغ آه وإنه كبحا وإنه كقوم مياه waxa ina ka dhaceen u yahay qof ka gumanayo ka qoomamaynay wa inuu go'aansada inuu ku laaban waxa iyaga ah dar allana wa inay tahay toobadaas iyo dar ilaahay subhanahu wa ta'ala wa inuu u toobad keenaya oo uu san qof uu ka xishoonahayo iyo madax uu ka baqahayo midna aynanahay wa inuu qofku sa ilaahay uu laafto toobadaasi wa inay ahaataa intayna geeridu ku soo haadir day geeridu ku soo haadirto وقفكي او غارين او يريو ونفتو اي كبحايسو توبديس الهي اقبل ما هي الهي كا اقبل ما هي خليقاس كذلك قفكو سيدو كلام واني اهات قبل طلوع الشمس من مغربها وراحدو انت ان كسوبخين ميشاي او دحدو انت ان كسو لاامو ان دحدا سيدو كلام قبل حلول العذاب لمن عصى الله ذاتك الهي عاسي انت ان عذاب كوسو دغين كور واني توبدودو اهاتا الا قوم يونس أي إلهي كريب سبحانه وتعالى توبد أسماء المهان قالك أين كبنا أعماش صالحاتك وأين سمينا إنه قيب كميدا أن كدقنا دي قرآنك أتكارتي تصبيحدي صلادي صونك قفك وكد دالة هيي تن وأين كبا وكدر صدا وأين نقطة وكميد أعماش صالحاتك إنه قفك عن السيد نبا إلهي والله سبحانه وتعالى maalmahan iyaga ah waxa soo socota maalintii arafa ee sagaalad wamaanta ugu badan oo ilaahay adoon naar ka xoreeyo maanta ugu badan oo ilaahay adoomada naarta ka xoreeyo wiil asbaabaha qofka ilaahay naarta uga xoreeynaayo waxa kamid ah qofku inuu ilaahay in badan bariyo waxa kamid ah toobadaan inuu ku dideeclo si uu noqdo qof ahlu ah ilaahay suu naarta uga xoreeyo subhana wa ta'ala bariyaha ilaahay inuu badiyo maalinkaas qiimaha badan ee soonkiisa laba sano dambigood ilaahay ku dhaafay subhana wa ta'ala wa inaad ka faa'iideysataa waana maalinka isniinta maalinka tobnaadi waa ciidi ciidu waxay leedahay sunan iyo aadaab qofku inuu ilaaliyo ay muhiim tahay annaga marka ciidu soo dhawaato ama maalmahan oo kale waxa loo lagu mashquulahaya suuqa iyo beeciisa beeca iyo ganacsiga iyo dhaqaale in la sameeyo was kaliya looga fakaray waxaa laga yaabaa qofku saaka inuu shaqada u kalaho caawa uu ka soo hoydo isagoo wax qur-aan aan akhrisan adkaar iyo tasbiix aan la imaanin salaadihii jamaacaadkii ay dhaafeen soon aan soomi karin ba laga yaabo maatoor inuu shaqayna soonba u suurtoobahayn fursaddan qaaliga oo looga faa'iideysanaya maalmahan inuusan waxbaba ka ahayn baa laga yaaba ee ay tahay waxa u muuqda ee maalmahan uu ka faa'iideysanaya ee murugta iyo muhiimadda u leh isaga agtiisa dirham iyo dinaarkaas maalmaha shaqaynaya beeca dadka ku jira wax gadahaya waa inay dadka u naxariista oo ayna noqon ciidu midda masaakiintu ay ka naxaana ka dhiginin haddii xoogaa loo jabiyo beeca masaakiintu waa farxaya dadkuna waa wada ciidahaya laakiin shaygii wax yar kuugu fadhiya haddaan laba jibaar ka raadis waxay dadku noqonahayaan kuwa maalinka ciidda farxadda aan dadka la qaybsan karin beecana maalinka ka naxay noqonaya gaaladuba markay leeyihiin ciidaha gaaladu ay leeyihiin badeecada waa aragteen dukaamadooda waa jabiyaan boqolkiiba wax fara badan bay ka ridaan waxay ku leeyihiin waa ciidii kirismaska la joogaa dadka loo raqiisinahay waa maalinka masaakiintu wax iibsataba agtooda maalinkaasaba la adeegta kuwii muslimiinta ilaahay hantida iyo xoolaha uu siiyana maalinkaasuba lacagaystaa maalinkaasuba dhaqaale sameeyaa maalinkaasuba sicir barar u diyaariya in ummada kula mucaamalo saaha yeelinina waxa aad raqiisinaysid oo aad fududaynaysid oo dadkaad u dhimrinaysid xaq allah lagaaga dhimrinayaa oo lagaaga fududaynayaa waxa yar oo faa'iidada ahna ilaahay kuu barakaynaya subxaana wa tacaala
hagadeenina waxa aan sharciga ku banaaneyn in la gado. Dadku beecu aad buu badan yahay daroogooyinka iyo waxyaalaha faraha badan oo laga ganacsado oo sharcigu una ogoleyn aad bay u badan yihiin, gaar ahaan ilmihiina gabdhihiina ha u gadinina. Dharka faashiyoomka ah ee gabadhii aan asturahayn ee dariiqyada ay kula marayso beeraha iyo maqaayadaha iyo badda iyo meel kasta ay la aadayso, dharka noocaasoo magaalada aada ugu soo batay waa fasahaadka gabdhaha qayb ka mida weyn. Gabadhii quruxdeedii baa bannaanka taalla. Xijaabkii sharciga ahaa ma ahan, aabbaha waajib baa ka saaran, mas-uuliyaddaasina way saaran tahay ilmihiisa. Lacagtaada ha ku bixin arrinta iyada ah. Hooyooyinku sidoo kale waa inay Ilaahay uga baqaan gabdhaha markay u soo adeegahayaan. Raqbadooda iyo rabitaankooda waa inaysan iyaga u fuline. Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisu sida uu rabo iyo xijaabka sharciga ah waa in gabdhaha lagu xakameeya oo lagu ilaaliya. Aad buu fasaadku u badan yahay. Kadaalika wiilasheenna ka ilaaliya dharka ay ku ciidahayaan, surweellada gaagaaban oo waxa weeye jilbaha korkooda jooga oo dhalinyaradu waayahan ay ku soo bateen, shaatiyada si gooniya ugu dhegan, kuwa surweellada iyaguna aysan siibi karin baba, waxa noocaasa oo iyaguna wiilashii faashiyoon u noqday waa in laga ilaaliya. Xiirashada ay xiiranahayaan dhalinyaradu, siday u xiiranahayaan, waa in talooyin iyo towjiihaad laga siiyaa. Waalidiintu ay la hadlaan oo aynan ka aqbalin inay wiilashoodu jeegooyinka ay soo xiirtaan, sida gaalada u xiirata ay u xiirtaan. Waa inay ku ilaaliyaan sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaan bulshadu iskaashan oo wacyigelinta aan waalidiintu aynan qayb xoog leh ka noqon, cid ku ilaalinaysa anshaxa iyo akhlaaqda wanaagsan ma ay jirto, maamul iyo xoog iyo quwad ku ilaalinaysaana ma jirto, dad saaxiiba oo fiican oo ilmahaaga kula ilaalinayaana ma jiraan. Waa inaad marka saa ugu dhegtaa oo ayaga aad mar walba ilaalisaa, siday u labisanayaan iyo siday u xiiranayaan iyo cidda ay la saaxiibayaan iyo cidda ay la ciidahayaan, waa inaad aad iyo aad u ilaalisaa. Ciidda waxaa sunna ah qof ciiddan oo kale markuu qofku soo baxahayo inuunan waxba soo cunin, markuu soo aadayo ciidda inuusan waxba cunin. Tii hore laakiin waxay ahayd inuu wax soo cuno, tan laakiin isagoo afkiisa qabo imaanaya sida sunnada ah. Dharka ugu fiican oo heli karo inuu soo xirto, tiib iyo udgoon wuxuu heli karo inuu soo marsado, markuu soo soconahay inuu soo lugeeyo, markuu laabanayana lugeeyo hadday lugtu u suurtoobayso wey. Takbiirta inuu qaado waxayna ka bilaabanaysaa subaxda carafe la aado. Subaxda carafe ka bilaabanaysa in waxa weeyaan la bilaabo la qaado takbiirta oo aan la kala joojin ee la wado. Qofku marka uu yimaado, hadday meeshu masjidka ay tahay oo masjidka uu yimaado, sunnadii ragaca labadii ragaco oo tuxiitun masjidka waa tukanaya musalla ciidka. Laakiin hadduu yimaado salaadaas uu hore ka gelahaya, takbiirtana waa la wadaya. Markii ay dhammaato ciiddu udxiyadii sharciga ahayd, dadku aad bay waayahan u baranahayaan dambe inay udxiyaystaan, oo iyagu qofkii Ilaahay wax siiya ay qalaan. Ma aha waayihii laga sugaayo carab inay udxiyo kuu keento, oo iyaga ah laga sugaayo xoolaha. Qof baa qali kara boqol neef keligiis qali kara, oo Ilaahay hantii uu siiyo subxaana wa tacaala. Sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu amray in la udxiyaysto, sharciguna waa booriyey. Ajar weyn baana ku sugan, waana shacaa'irta islaamka ee waaweyn qayb ka mida weyn. Geel baa la qali karaa, lo' baa la qali karaa, ari baa la qali karaa. Muhim waxa aa neefka a ku udxiyaysanaysa inuusan ceeb lahayn. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay inaysan gudahayn afar ceebood oo waaweyn ay xoolaha qaarkood leeyihiin inaysan udxiyada ku ansaxahayn. Neef ila ishiisii ama labadaba la bannaankana ay taalla ceebtiisu aysan qarsoonayn, midkii jabnaa, midkii mataqaana caatada ahaa, kii jiranaa, ceebahaas oo dhan ka dheerow. Da'da muctabarka ah qal sanad iyo wixii ka badan hadday yihiin waxaa qalaysaa ariga hadduu yahay, geela shan sano, lo'da laba sano. Neef aan ceeb lahayn oo cayilan oo qurxoon, kullamaa uu qiimihiisu fiican yahay oo aad iyo aad u fiican yahay, qiimihiisa xoogaa waa ziyaado,
ما أنت أسوق له هدي إلهي وحكسيه اللي جواب بخيله لعكت الزيادة وأكون جدنا يسيد إلهي سبحانه وتعالى أكتس قيمة وين بكلم قيمة ذو قاضي أهل كاجا قيمة مساكين تسي قيمة هدية كنك ها تمال إن ذاتك يدرس كي يقرأ هذا يا أهل كوا يكوا فرحان مساكين تبوقوا وحنسي معلمها صدقوا وزيادة فضل قال له إلى يا وزيادة وإلى كدي ذا شاء أبد الساعة إن آدي آه صدقوا أبد يصير أهل كي يقرأ هذا وجوهر مري أيجا مساكين تكلنا هاي اللون أعماشا صالحات كا معلمها سئ ليهين وحاكمد آه ما لنت عيد مع الضمر كأن الجسر تجين حتى الحيض هو أن طاهر كأهين ولا كيني وحيكسر قيب قال يا مبريا مسلمين تدعوا هذا يوعدك يا خير كسر قيب قال لكن سلادة تكمل يا نيا ولا صو صارية تي أن مرفع عنه كل عيد أن هاي سن ولا رادي نيا إن لور راديو ومثل كلا أي سيصه هي آدي آدو ونكس وحضرت كذا الله صو صارية وكوي حتى عن ضاير كان ليا صبح اللول ليا هاي حويان مالك كان إلا موتشيو قيمها إلهي أكتس وكل يا هاي مسلمين تو كل يا هاي هي فرحة وين إلا جو ذا قيب قاتو كآدي آدو إن لو جد دلا وحن برا روتشنا يا مهم آه ده واحد شراء أضحية ده قندراسية ساقطة هاي أدو يا كمبنيال كساقطة حول إني قلع لعضة آد بأبضانتها وليبا تركيدة أوكالة أيها كينا حوالها عريقة سيد أوكالة داد باي سيان داد كاسا قلع لما عيب بحالك كتماد عيب تكوبة وحيتا انت بضان حوالها عن أضحية دي قلي كرين و أيها آد أوليتا أيها الله دورنا يا أيها الفائدة دا سوحا ويا لغيه لا يلا إلا شنها قفقا سوا خائن وحونا هيانا وأكل أموال الناس بالباطل ذاتك حوله دي بباطل كعنية إلهينا آخرة وويدينية ما نبرا كوبا يسو وحا أورادين يا وحا برا كوبا يا ما دبقى يكستو وكل يسو هلاك يدي باتضا ساقا يكود ضمبينيس وكوه وباية هلاك الدكتونة ذو حولها ذاتك اللوئي بنا هيو وكيلك اللوئي هاي إن لقد نحفا إذو فإذا لقد نحرا ديو الله شحاضو أيقين هدو تأي النغضان كوا أنصح هين أرنك الله بادي وحا وي آدو بضان دعنا مروى البحولي انت لقلوه مركي الله بربريه وقال دعان اي الضبطان او كاميروين كودي يستوير رضا اي ربان اي كقادة ايا انت الله بعيه او لدياريه ايا سوق اللوغو ابساني او لوغو قضي وين دعنا دادكي اوغا قبتوغا اها ايانا ان بدان ايسو قوريه تهيلي بكي الله بعيه او لدياريه ايا سوق الرقيس اه سوق اللوغو ابيني مر لبعض بوحي كسي رادين يا ضد كاس وحيد إني فائدة كسي قاضة تحسينه وظلم يحرام أن لا أبي يلوي وإن إلهي لو قبقى سبحانه وتعالى ضد كأمانة اللود يبي أو ضد أي آمنين هل نفبه كجو آمنه سيدا كوا أذو على ده أقف كريسي تكوين أمانة إسكا إلان وحب الشدو أي كباب بأن وحبذا أمراض يعذره أمن دره لباتوين كل الدوان حكم إذا وح إسبابها كان يا خيانة النوع عصا يوحي لم يدأ يا كان أما هقاد أما ندس أما هدا قاد إلهي أقع عبس ولو شين بعدا كهل وحب بعدا كهل ببع إن أما ندس سدى أي تهي أي كور رافته كل حساب إلهي نوقب سبحانه وتعالى حولها مساكين تا إسكالها مساكين تا كي بنسي ضدك لها ويان aan iska ilaalinno walaalayaal maalmahaas in loo aan ku qaabilno heeso iyo tumasho iyo sawirro iyo meelo la wareegayo iyo wax aan munaasab ahayn in waxa weeyaan gabdhahan iyo wiilashan inta isdhex qaadaan waxaas waxa weeyaa ay shaqo ka dhigtaan in laga wacyi galee weeyo ma ahan maalil munkar lagu soo dhaweeyo ma in a'zama al-ayyam 'inda Allah yawm an-nahr ilaahi akti samaalmaha waxa ugu weyn maalinta yawm an-nahr حولها لقلها يا أجوين إلهي أكتيس ما لنت إلهي أكتيس أجوين إن النقطة وحقات كقى بشد عصيان إلهي أدعاسينيس إن النقطة ما لنت أكت هذا كور رقيصا يا كما عدو أي كرافة يسوع يا قرآن كأخزن جرت كرافة هاي يا أذكارتي يا تسبيح يا أخزن جرت أي كرافة يسوع
أي نقول أي سمالك أكتا على كور رقيصا صار نصيب درما أيضا نعيت هاي مالنت إلى أتي سوقوين إلى الشرع إسلامك إلهي وابكو إلى لنا احفظ الله يحفظك حفظ إلهي وإلهي دينك سإلالي إلهي وابكو إلى لنا سبحانه وتعالى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة والآخرة حسنة ونا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.